kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka funki ee suugaanta ee TV-ga Puntland oo si toos ah idinka imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi waxaana barnaamijka todobaadkan nagala qayb galay isla markaas si aad aan u mahadcelinayna abwaan Siciid Ustaad Siciid Nuur Guure oo ka mid ah abwaaninta inta badan xilligan heesaha sameeyay qaybahooda kala duwan abwaan kusoo dhaw marka hore aad ayaan u dhawaashayno waa maasantaa buu aad ayaan u dhaw TV-ga dawaa TV aan raadinay inaan soo fadhiisto way aad baan ku mahadcelinayna ustaad si aad nagala qayb gashay adigana todobaadkan waan ku mahadcelinayna bal marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa in daawadayaashu inay jecel yihiin bal in yaroo taariikh faneedkaagii inaad isoo bandhigtay nacam halkaa taariikhda kasoo bilowday fanka insha allah inkastoo taariikhaha fanka aan soo daalnay saan u wadnay ayagu waa ii jeeda inta la arkay bulshada way arkaysaa umadaha way arkaan gafuurkaga caday arkayaan waxaa todobaadkii labada helm ayay ahayd iskaa wax qabsaan ku bilaabay fanka akademiyada cilmiga fanka suugaanta ilaa iyo 76 mishaar ii bilaabay fanka hadda dadka ciyaar ay moodayeen 73 iyo hore inteeda aad noogu bilaabatay 76 laga gaaro waliba 77 Nigeria aadna lacagteen noo aruurtay 2 sano aan imaanin intaas iska aan shaqeynay marka fanaantii qarakad ka mid ahayd oo Nigeria waagii aad iyo aad nacam oo marka alxamdulillah fanka xilligaas aan bilaabay waa xilligaas aan bilaabay 73 un dheh marka alxamdulillah ilaahay haddana waa ku jiraa qaybihii fankii hore iyo fankii dambe labada waata waxa dhan baast wadaa ilaa fankaygii waxaan ka bilaabay hortayaan boodboodayna falka ordaan seelahay ciyaaraha hidii dhaqanka akademiya cilmi fankii suugaanta waa meesha wasaaradda idaa tacliin sare wakaalad ka mid ahay ahayd hidii dhaqankaana macnaha haq annagaa u lahayn si mar markii wax yimaadaan inkastoo walaaleen waa beri macnaha isilqaybsi jiran marmar marna inta badan ayaa tagi jiray adoo alxaasil fanka halkaasan ka bilaabay fanka rodaas waxaan gargurto anoo heesaa la arkay waxaan sii socdo anoo tumaa la arkay oo dugsi muusigaan 82 yaan dugsi muusig galay 2 sano waxaan ku jiray college of music waan kasoo baxay waan sii socday heesaha marka kabanaba ku qaadi jiro wax aroosyo badan iyo dad badan hadda waxaa jiro waaga ooyadood aabood markas aroosayn aan u heeso oo hadda waayeel ah way buuxaa duyadi buuxaan marka alxamdulilaahi ilaa imaanta sidaasaan ugu jirnaa haddii ilaahay yiraahdo bal waxaad abaan noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya fankii hore iyo fankan dambe maadaama xilligan ay dhalinyaradu ay ka cabanayaan in ay fursad iyagu u heleen dowladdii oo jirtay waagaas iyo weliba waxyaabo badan agabahaa inkasta oo la leeyahay xilligan waxyaabo badan horumar ahoo dhanka tiknolojiyada buu la janqaaday bal qaybahaas bal noo sharax horta runtii fankii hore iyo fankan macnaha isku wax inay ahaayeen dadka dhan waa u jeedaan kaas hore mid sharciyeysan oo ahay kulshaminta le oo sharciyeysan la og yahay qofka fanka soo galaya iskama geli karine markuu soo gala asoo jaraynaayo oo tegi jiro dhihi jiro noqon doon ah heesaa argilaa la samayn jiray fanaaniinta macnaha tartana la geli jiray ninkii kusoo baxo berima kusoo gala isla markaasba ama waaberi noqon jiray inta badan ninkii berima soo gala ninkii oo sugunta iyo taarsi iyo waxaasna kooxaha kale iska galayeen adugu waxa waa fanka waxuu ahay daraasaad dheeraa loo mari jiray marka hadda fankii hore dhalinyarada hadda joogtana way dadaaleen dadaalkee wuxuu noqon waa bateen dadkii abatay marka waxaa la rabaa dadkan waxaa ku dhacay dowlad la-aan anagase dowlad ahayna aniga baadi aan ka yimid anoo biyo lagu darin aan dowladda hore shaqa uga bilaabay waxaan dowladdaas ku hilmaamay la-aanahay a waxaa eh dalqabtaada qab aqabin iskool soo dhigo ha dhigayn shaqada helaysa ya anoo reer baadi ah reer baadi laakiin aqli badan oo meel tuulo badweyne hiiraan tuulo hiiraan yaa maarata 5 il meel ku dhashay tuulo hiiraan
لكن وحنا يا البلد عمل لين هنا مركب في الصدر حد ميلي ساو وقفك إنه قلبك إنه كهي إنه شقه لي ها وهذا إذا عرض على شيء وحلا فنانين اللي باهي هي سايل اللي باهي مركب حركة امتحان قلي هي سايل قل ما كاسيا امتحان عادية هذا أسكس على حتى دات كتير هذا فن كسر هذا سيالك حوض وقرنك ولا هجر وسيالك حوض وقرنك وش غيس إن بل وحي هذا نبتلا تجي حلا هذا فنان هاي وباهي من غيره يعني رحصنه وهر على قولي هاي امتحان قد يا لقو في السنة كمنيست يا لقو في السنة أي أو يا لقو في السنة قد يا لقو رجع السنة بالأستاذ وحنا نشرح له مركز حل جاس فنك الصومالي سوقها يولي حل جاس كوحها فنكو بيبيع إيش كوبنا حل جاس بنشرح وايد بدناين كوحها وايد بدناين سجال كوحها ده هرت خارج كوش خينس كوا كلا يواجرن أو كوحها أو دقوني يو يواجرن لكن سجال كوحها ده نهين سيدك واحد يعني هرسيد وكله هو قدر كواجه هر يجري مركز دمنا هو قدر كوالو بيبقى حي بس كقدر وابري على قد جي هرسيد من الطريق وامرك وابري وابري هذا قرار هو يدفن هيجن صدع عليه أنقط وأسلوبته هذه الكود دي الشقالة حسوس إفتن كل أحبار الصلاة وعن كاين الكوح دي سكاشتوين كا سيدا ساي اه كوح دي قروداش يعني يا المامن كوح دي قروداش كوح وحاي اهايان ومتغانا عاو هدي وحلا الشيقو بري ورا لك سوبا ليك جير واحد ويا قيبا كرا ينوسي سعنطونا كل سؤالين وينوسي سعنطونا مركا دد بضم با انت بضم حلير دد كوني كوي قانان نين هيسها سمية أما لحن كسارة يكوي قانان مركا أستاذ بل أيام مد كم ذا هيسها بان بان بانين أن مركن أن وهب إن شاء الله هيس لي راس سمر ها سلان سلان تي لا يوم هيس لو سمي ساحك يا دواشي سمي مركو أركي أدبت شرفت هذه واحد مركو أركو وتاريخ تاريخ جار أوي تاريخ جار مرك هس وحلينا سمر علي راه وقرب كوسا مليس اي وهس انا قصيصه واك صاحبك مرك وحلينا ابو عام فرحان سجو لحم كان وانا اريد انا اساس كله وهي هي داوشه وناكسن هستي سمر يولي با عدكي هلاسي هاي استاذ جني شومي داوشه وناكسن سوچ جان چلا
bal taariikhdaadii dheerayd ustaad haddii aad dib ugu laabatid
mid ka mid ah heesahaaga oo markii ugu horreysay aad istiriy xilligaas dadku kugu ogaadeen inaad tahay fanaan ama kugu ogaadeen maaad xusuusan kartaa inkastoo wakti dheer ahayd wallaahi horta heesta ugu horreysa haddaan sheego laakiin haddaan sheega hadda gabadha waagaas jeclahay anigi iidadu waayeelanahay maar garta laakiin heeskaas heeskaasaa igu horre la sheegi waaya laakiin waa saxtaarada dib lagu laaban waaya ka bacdiyaan macnaha hees kala qaaday marka heestaas waktigaas heestaas waxay ahayd heesta oo aad fankaaga kusoo aanbaxday heeska gabir aan yaan ku ugu heeso waxaa lila hodon aragtidaadii mal duulan farxad bay dhindhindhaan i gelisay fartaydii bidaxay filsantii hablooday fiican uuridaydaay macnaha ujeedalay ahayd urab iima ahayne waa sidan ka rabay macnaha taarikhda dheerna dib loogu laabanayo hodan waa kasoo qaaday waa kasoo qaad waa wax badana naga dhexeeyo alxaasulaad waa kaaso calaf baydi kale calaf ma jirin ha waa waa waye calafkii aa maartay waa sax bal maadaama aad soo gaadhay funkan hadda ah oo aad soo gaadhay od xilligan aaba joogtida fanaanintan dhallinyaradaana ognahay intooda badan inaad heeso badan aan u samaysay aad laxan u saartay ay jiraan nacam nacam waa badanyi waa badanyi soo joogay waayo waayada waktigaa waayo waa soo joogay hadda markaad aragtid funka soomaaliga siduu yahay maya wallaahi fanka haddeer waxaa dadkii dhallinyarada ugu bateen waxaa waaya horta dowlad la-aan kow dheh labaad macnaha waxbay baran lahaayeen dhallinyarada haddii oo dowlad jiri lahayd intaan fanaan oo carareyso oo fanaan rabaa lama arki lahayn hadda nin walba wuxuu kule ani inaa heesaa macalin inaa heesaa raba maxaa jira waa inaa heesaa rabaa aaw marka ahaa camal la-aan waay camal la-aantaa dadka isuukad waa sidii maaragtay farmashiyaasha u bateen soomaaliya waxaa farmasi dhakhtarkii baa bartay siyaasiyiintii baa bartay profesorintii baa farmashiyaashaa batay qol walba iska bateen inta ka fiicanna waa in yar fankuna waxaasuu dhex raacay marka haa dhallinyaro badan oo waxaa jirta dadaashay oo fanka yacni hadda meel fiican maraaya oo maaragtay dadaale oo lacan u qalmo inay heesaan u qalmay kuna socda sidii iyo dad dabaqda raac ah iyo qolol la yidhaaho ma taqaanaa haddaad hadli kartid hees waa heesi kartaa haddaad hadli kartid haddaadba hadli kartid waa heesi kartaa qole ana waa iska jiraan marka dowlad hadday jiri lahayd laakiin colaad uma qabo qoladaas anigu waxaan leeyahay sodhow qof aan bisleenow aan isku heysin qof aan bisleenow oo waxaan heesta ciyaar maahan runtii heesta dariiqay leedahay waxay leedahay meelo qafiyada oo macnaha waxaas dada fahamsaneen oo ridmigii fahamsaneen oo naxiigdii fahamsaneen oo adiga macnaha ereyadii waxaan rabaa soo saartid lacabkii soo saartid codka cod ilaahay waa ku sii laakiin ilaahay kaama dhigin ninkii kaweysilaayay marka dadka qaarkood xoogay iska wataan waana wax ku baasa inuu ogyihin dadka qaarkood in xoog si ugu socdeen fanka waa baabi ilaahay dhallinyarada oo gadaalka oo yani dhallinyarada hadda oo rag jimir laha jiro oo heesa dibadaha jooga dalka joogo meel walba jooga oo heesaa jiro kuwaas aad u mahadsanfankii hore markaad doonayo fanaanka inuu kusoo biiro fankii hore oo xilligaa jira oo dowladdu jirtay ma adkayd qofku inuu isdhaho fanaan noqo oo sida hadda dee aan og haa dhallinyarada maba xas mashquulkaas maay geli jirin ninka fanaanka waa la yaqaanaa xaafadaha kusoo heesaaya xaafadaha waa inaa xaafadaha kusoo heysta waay degmooyin kusoo heysta waay xaafad weyn kaa tijaabi haa waa ina dhallinyarada marka meel bacaad iskugu imaato habeenka la sheekaysanayo waliga hebeleebeskii nooqaad baaqay lagu yidhaha adiga bannaan horta ka tagaadi waay haddii rto baadiyo kusoo hees saas laashin usoo taado walaugusoo tababarato usoo tirinayso bulo usoo tirinayso himbohele usoo tirinayso war wixii ciyaar usoo tirinaysa waakaas markii dambe jidka ilaahay tusaaya waa soconaya marka fanku waa in hoos laga soo wax walba waa in hoos laga soo bilaabo wax walba waaye waxaa jira bahal ustaad inta badan ay markii fanaanintii hore dadka ka hadhay odoo kale ay arkaan inkastoo haddaba ay fanaanintii dee wixii technolojiyada ay la qabsadeen hal flash inta lasoo qaadanayo la gashanayo kombyuutarka la gashanayo oo lagu heesayo waagii horena waxaa laga inay nasoo gaa stuudiyoga markaan tagno oo la heesaayo oo stuudiyo raadi muqdisho laga duubayo heeska marka la qaadaayo waxaa waxay lahayd qolaan waxaa qolkaas sidaan kale uu weyn yahay
معناها أصير ضمب وحواء صوف يوحي قوجي وي هذا قصد نحن قبل الشغلك كو والو عدت وحال وصو قبلنا كو عدت وحال وصو قبلنا كو عدت وحال وصو مركب ماشي إيمان ضد سكوت توصل أي إيمان أي كرفون كان تحت الوظيفة فكر وكان تبقى أنا مش شو زي أنا مستوردهم إذا عدنا إذا عد ترى ما هو كرفون كان أريد مجرى قالك قدي يا عبد الرحمن ده ربي واحنا قدو بيجي وياشي يا سفري يو قدها مرايد كلا صعب كسول هاي هسة بقصوا عند مغلق انتو كلا مرايد هاي ده عايز مكرفون كلا نيك فزم يقال كور هسة كذا هسة سمك كسول ها نيك عود كذا هذا عود كذا يا أبي حق وسكو هذا صوت سكو مرايد أنا ده عايز يا مكرفون ده كلا الله يا ده من أصعب القياسين عودت كلا وهاي موسيقى ساكا تارك دارو لي يعني بس وحي الرونا في الجسكرة ساسا الله وضخب سنة سنة ها مركا سو لي سعاد مركا وعد دقائي سي مركا مر إي الله مركا توانجر هل قفة دو قلت قالو وعود كيس ودريا حولي وصباحا مركا دو وعمال عذيك دو برما حوا حق اسكو عد كادو ديريا تروباتا حق عذي عد كادو قابي صنو دك والف تجي جنجرينا مركا ساها دو مركا إسلاها سان dadku waxa iskuud maadaama la wada heesaa nina qofal cod dheer qofal ha adiga adoo iskuud ah codkaad uu toolmoon yu baxsan yahay ana codkaygu waa leen waa gaaban yahay macnaha kan gaaban mikrofoonka la soo dhaan kan codka dheer oo dadka dhaxbaxayo adeer xaq u iska leh sikko xaq soo hees meeshaas codkaad soo aan way hay dabcan sheekada ustaada ka dhargimeyna waxaan ku laaban doonaa laakiin ma waa hees aan xafisna ma baqay kitab waa xaqiiqo أستاذ شنو شو طبعا ما هن كلي دك هيس دك شلين كلف تجيس قيم وين يكوي هاي لكن دي بيان بس الله عنده وحن دي سوق بنا يا مركن هيس شنو يقولي عدك هلاس يا هاي أستاذ سعيد نور جورة شنو شو ميت دوا شعبان وحاسمي أبوان كي قليف بال دور ولا شيء ونجعل أو تلازم كل شيء جوكت محبا شيخ نور جورة ليلا يا هيس تلو سمي walaal nima haysan kalgacal oo walaal nima waad raaka markuu waashan ilo way hay dawshan wanaagsan heesti shini la yucudka alaasiga ay ustaad shini shumi dawshan ba
wayahay mirihi janaaday wayahay codkii halaasiga ahaa ee ustaad jini shumi ee aad baan u mahadcelinaa mar kale ustaad bal waxaa jira riwaayado xilligii hore aad dhigtay intaynaan dib ugu soo laaban riwaayadahan dambe oo si weyn aad ugu soo caanbaxday bal mid iyo laba ka mid riwaayado waxaa jiro horta riwaayadii ugu horreysa waxaa la dhihi jiray carur jilin riwaayadii igu weyn jilin ka bilaabay ahayd waxaa iska lahaa waxaa lahaa aabbahay maxamed ibraahim warsame aabbaa waa xagga fanku aabba igu yahayeerkeega waay waa gacantiisa wixii yaan cunay waxaa waa soo koriyo aabbahay waaye maasha allah marka isaga riwaayadaas waxaa la dhihi jiray carur waa riwaayadaas heestaa la yidhaha jecel dhigma lagu qoray weli dhuuxma loo shubay qofna saanta dhabarkiiyo dhabarnada cad laga jaray waa heestaas riwaayaddi ku jirtay markii heestaa horreysay intaa riwaayaddaas la dhihin ka hor markii riwaayaddu waa riwaayad cajiiba aheyd waxaa carwaa la dhahay marka maxay riwaayaddu saameynaysa wax walbaa ku jira gudaheeda riwaayadda odigaa iska lahay marka riwaayadda nalooma fasirin annagana ma fasiri karnaa dir laakiin waxay horta matalaysay dhaqankana waay ka turjumaysay oo soomaaliyeed gabar oo dhacda iyo xiran ilaah timaha u tidcan yihiin oo haan wadato oo biyo aroroyso oo meel balli biyo ka dhaaminaysa iyo wiilal jeclaanay iyo waxaas ka bilaabaysayheekooyinkan waxay ahayn sheekooyin oo aamusano af dhagool marka ustaade waktigaa waxaa jira riwaayadaha marka lasoo bandhigayo dee xarumo waaweyn oo tiyaatarka iyo xarumo shaneemadabaa lagu soo bandhigi jiray inkastoo waxaas jirin ba marka lagu soo bandhigay bal xusuus yara qaab yara xusuusa dib inoogu celi qaabk marka riwaayadaha la dhigayo dadku si uga soo qaybgeli jireen iyomaha waxaa waaye horta riwaayad yaa la diyaarsanayaa ama qolo dowladda u shaqaysa hala ahaado ama qolo bannaanka iska qabsato marmara waxaa jirta fanaaniinta in dhowr kooxood dhowr kasoo baxaan isku yimaadaan barnaamij samaystaan yay samaysanayeen dowladda fasax waxay ka qaadanayan barabagaanada tagayaan sheekadii wateen ay geenayeen waxaa laga qaada shansuura laga qaadaa
وعلى فسحة صدق بلاد حاسك يصوري قبلنا رواد ديني أديار سنة إنسان إيد هذي أديار سنة إنسان تيجي كني بليت كني إحنا أديار سنة بس كنا أديار سنة لما بلا صدق بلاد يا قصر إنسان قبلنا وأنت كي إنسان أدي لامي له قبلنا أنا أجل متى حمر هو عاجز درينه أم يعني وأنا درينه يا قبلنا ده سكفرن ده أوه لكن كسر قادنا هذا بسارنا وعارمنا ده مدي أنا أنتقله إذا قلت أسبرتان ما ده ده كان يقوان ربان وبلا ده مجاز جرنا ما بحنه رواد سنة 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 بحاجة ورعاوا كل رواد إذا هذه سنة سائلة إيو مشهد سعد حد وقوي حاجة ده داي تاي هذا الكفر تاي إذا هذا كرسول يسوع بين دم وحك دقينا إن بلع على كدقينا أبين كل عقب ترويد وحك سعد هجور سهرة كوبحايو حسيجي دول دو تجا حلي روا كحصل صناعي بليت كي سوتا دول دو تجا والو حين شرعي والو حين دمج يا الله ديارنا يا جلوزيها ديار أدرك على الدسوب وكان كل علناي وحر رمر تك على كذا قدومي هاد دمج هاد السوق مركز ماتين هاد ماشي هوتيل ولا هنا حتى قول مرتين دول دلها الدين هاد نن أو مالخبير ناس كتير جلنا حلي فلان أنت عاول أنا عصمي قال بان قال يا مشكله صعو قال يو جاب يروح والله وي تذكرنا مركا ساي ددك اين جلا جيرنا انا جلا جيرو سوريك جيرنا غوبلدو او حبينك سكن انت رواد كدينا ماشي لو غار 7 ساعه من 6 ساعه رواد وا دمات بس كورو كسودا بل تذكرني حسست حليغا سو اركي ما درينت هدا مركا اركتين ما درينتا هدا وحنا هيب ما جرت هدا هدا وحنا لو حسابي كرو أنا حار هدا عدو حار الصومالي ذا هديرون لوقعه وحاب ورك تاجر بس كلاف قبيل يوحان بلاد وحاب كاس إذا وحاب ترى إنه وانت صار رجني نيك كل دقن أنسى كل دقن ورحت قبيل ما وحاب ترى من حاجة سكبي أنا هدا ما قاعد على نصعي أبين النور اللي كبر مرة أنا هدا ومبار أبين النور هاي وابنت بس أنا على النور هدا واحد سيد الله وعيبه بس صوماليان هاي بس خلاص ومن أن لا شستار واسطلاين وعملوا تريواي مركز واسجعلن خاص ألو جوجوي وعملوا ترينا لكن حكوا حب بدنا تصنعل نقول يشعب كوسه هاي دد دد سرعة اسجعل درسني درس كل ألف سنة أرسل أرسل يا علي قال كنا حفظنا ما تعوضة عدا سيتا ها ما كان مكسر عدا سيتا وأم سنتين محمد كسي ما يي أنا قاس كجي جبنا واحد وات ما قبل وهذا درجين وحلم هذا البياش وكاس ما أنا أوكي أنا في درس هو ما سنت ما هو حد يمر ذي نحوه وفا أتكينا وين ورسل السج علي نين الجلسة كيف أم قلت شو علوق بحجرة وس يا من كل شيء وبره كلنا وس وبعيننا وس الله هرجس كل شيء ده شامة ورانا لا ورسل ده ما نده هذا لكن نك نين ربنا سيء قصص أنا ما دا يقف قص بدت كرب ملي لكن سومالي سومالي ونين أن سومال أنا كل الموجي لا يوا سومال طبعا لوني أنا طبعا لوني هذا ما أنا طبعا ليش سوم مرك إلهي أنا ما حرست ما ما وحقوس عندنا أبان بلنك هذا شكوين كتبوا أصلا شيء إنه قو هذا شكوين بدن أو حليان تبسوا ساعتين لا شكل يقدم بسادو على دم أشواع أديت شكل دم نقصه لا من دونا بلاست حكتا عن سقنا هسه سقنا أو وحال إيش سقنا يا تمر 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 لف تمر مع أست معي تمر أست وحا و تمر جيت كنت على مر لو تلف تلفون محا وحال إذا أست أي مركب قف مي على لو قرحت إيش لو شرعة هي مزبوط و وقف على لو تري مرا يلعن صاحبك وأبوانك يا أسكنه يا سين أدون لكن يا سين أدون هدوه ما وحليل أبوانك قبل الشمبر يا سين على حسن قبل الشمبر طبعاً إنه حسوق من دونا هستني تمر يولي بعدك هلا سيها دوشون أكسن صوت دي ري نحن تبور كذا قريب
Bye-bye.
timirkeed ku taalo aan looga tegi karin looga tegi karin abwaankeygu xaalad isaga haysatay ahayd abwaankeygu yaasiin cali xasan yaas abwaan gabli shimbir abwaane bal dhanka laxanko kale laxanko laxanko kale hadda aan ka hadalno dad baa waxay u yaqaanaan laxanka markii aan fahansanayn laxanka waxa uu yahay aniga laftigay haddii aad weydiisay laxanka muxuu yahay anigu laxanka heesta qaabka ay u dhacay aad iyo aad kuwo dad badan baa iimaad ayaa habeenka su-aaliyo habeen habeenaad kaba wiila i xuri macalle waxaa waa ku socdahay waxaan rabaa inaad ii tunti maxaan kuu tumaa waxaan wataa hees wixii o dhan macnaha waaqaas markaasaan haye mirihii aan wataa mir anaa kumbad wixii o dhanba haye miraha marka waxaa see markuu laxam u rabtido maya maya laxam maxaa la yidhaha horta mda miraha itusi aan ku arko maya maya macal waa qaldantaa adiga haye war miraha iska dhaaf laxamkeygii laxamka ajeeg iska xataa igu dar anaa waxaasoo dhan anaa watuno itun adiga war ninkii waaba igu xanaaqa fog iridul ka baxay laxankii ma garanay dacdo saaxiibba niman badan oo isoo dirmo or ninkaad ii dirteen nin aan waxba aqoonin aad ii dirteen markaasaa markaan u tagay inay heesti waxaa rabaa inaan hees qaado oo u yiri laxan dad baa laxanka waxay u fahansan yihiin in lx markaan tusaale ku siiyo marka qof loo yeedhiyo meel looga yeedhay hebelow marka leeyahay u dhow yahay iyo marka loo leeyahay hebelow ay kala fogyihiin inay laxanku kala laxanku waa sidaas waxaa wa laxanku waa dhoor dhoor nooc macnaha ridmooyinaa jiro waxaa waaye marka qofka laxamistaa dariiqyada la maraa isagaa yaqaan qofaa waxaa waaye hadda fanaanin badanoo waxaa jirto laxamaa u samaynaysaa laxamka ugu macaanay aa u samaynaysaa waa isku tacluujinaya waxaad leedahay laxamka ha macaanaado wiilka marka ama gabadhaas marka la istaagto masraxa ha la yaabo anaga fanaanintayna hora sidaas aa jira laxamaa lagu dira laxmaa soo samaynayay shan maalmood la maqnaa lix maalmood la maqnaa maalin la maqnaa marka soo celiso abwaanku soo celiso heesta waa iga diyaar qofkii qaadi lahaa xifadsiinay duuq ma dhihi kara qof fanaankaaya heestu waa qaadayaa laxanka loo dhiibuu ku qaadaa hadduu qaadi karin asaa sheegayo fanaanintu hore waxay dhihi jireen aniga heeskaan laxanka gaweyn ma qaadi kara aniga hebelaa iga roon ami dad kale in loo dhiibo heestan anigaa khasaarin waa khasaarinaya codkayga haddaan ku qaado abwaankan waa khasaarinaya xamistan saasay dhihi jireen hadduu isaga qaaday laaki maya hadda wuxuu ku leeyahay bu waxaa laxamya oo lasoo saaray laxanba maane waa laxan adiga aad ku noogtay oo laga yaabo dhoor habeen inaad marba meel u leexinaysa wuxuu leeyahay abwaan ustaad laxamkan ku noqo ani waagi hore ku noqon jira hadda kuma noqdo ninkii yidhaha laxamkan ma qaadi kara waxaa adir iska dhig dhig orta laxamkayga anaa iska leh hata abwaanadii yaaba qol abwaan ma jira ee qolada hadda ma fikirka oo dhallinyarada hadda wax samaynaya abwaan ma gaarine waa la qaldan yahay hadda abwaan bal abwaan iska leeyahay war abwaanyaa la dhihi karaa abwaan waxaa la dhihi karaa nin lafa jabsaday yaa oo sugaanta dhinacu raba ka aadaaya yaa oo hadduu soo istaago uu waxtir isilaabo waxa hortiisa jira waxa gadaashiisa waxa dhinaciisiisaba tiri karo yaa la rabaa oo meeshuu doona ka hadli karaa la rabaa oo murtidii ilaahay u dhiibay waxaana horta qofku awalan inuu baadi ka yimaado waa oo wax soo baadi ka yimaado inta magaalada yimaado waxoo dhan isla barto waana hiba ilaahay bixi maana iska noqo maaha marka khayr waa waxaa waa dadka hadda jira waxaan leeyahay war abwaan lama gaarine ha la yidhaaho mufakar iyo mahindis iyo waxaas leba la joogaa maane abwaan ma gaarin wayahay bal ustaade xilligaas iyada ahayd fanaanin aad ku dayn jirtay oo markaas jirtay oo fanaaninteenii waaweynaa ee caanka ahaa ma jirtay oo eh oo aniga ku dayi jir dhihi jirtay xilligaas marka fanka soo galaya marka fanka soo galaya waxaan raaci jiraa anig maxamed moogi iyo yaa raggaasaa aniga hiigsiga baadiya aan uga yimid ahayo maxamed moogi iyo maxamed moogi gadaal oo ahaay maxamed moogi raggaas waa ragga soo jaba raacay aya dubaan kusoo dhaweydo waabo axmed nuur jaango allaa naxariisto oo abtigee ah oo kale iyo waa dadkan kusoo dayday waaye abtiga anigu waa macnaha
إن الحمد لله وحنا أصحاب يبدو فلان يبدو أنا كنت المجال الحمراء يقول أنا جا أدان أنتو نكاس عيد مارت يا حلك يعني قايد دونا هذا ما يسكن قط بيحي بحال أركي أنتي والله ما استرن والله بس هذا وعي دمبر نولا بتيجي عريج البس فاي سيدان وير واحد على الشيك هذا محاوين وحاجة ما اسمها لا إله إلا الله أنتوا فش عند مرك إن شاء الله. وهي بال دنك أو سلام تلا يتقرأ سلام له. جد مد سلام كورونا سلام يا سومالي كورونا سلام يا قاسة مع سلام يا الكية أيام لو تبع حالي قف السلام ملا إذا ما أنتوا سلام يا وحال سلام يا عروتي تان وين يلا ذي كل سلام داخل سعيد نور قرآن سلام يا فرس سعيد نور قرآن سلام يا سعدي سعيد نور قرآن هذا أروز قال يسال سلام يا وحال سلام يا شعل سعيد وحال سلام يا نيلي رمومن سعيد نور قرآن دلم سعيد نور قرآن ورهيتتن سعيد نور قرآن ورقة جزع سعيد نور قرآن وحبذنا جريس كده على حاصل أمود ويبذين إيه لذي السلام فلانين تا سلام يا إن تيف جين قرنكا وحنا تيف جين بودلن يا قرنكا الإيران وارن وعلينا الدولة ده هالبستو الدولة وجود مروين وجواق ذي الهدى عن رعنا واي بالله وأكو ما تسين معنا أنت كلام ساعة سو كلا إن شاء الله أكون ضيذان وحلس كفر مرك غير كلا نواف الجوار أنت يا كسر قبل قبلنا نداول دواد يا البرامج كيف إنك سجان تطبعات كون وديك أي مني استوديها وبنتلنت في كل يوم مجلة النيروبي وعندنا سيجار ومهد علينا عبد القادر كرنتا إيه خضر شام مسوي وذكروا هي كاميرونكا لينكا هواين تبرامج كنا وعبد القادر كرنتا سو كلا برامج كان أنا مهد علينا أن يلا قيب قلي إنشنير سعيد نور جوري ولا يقان تشين شمي أو أستاذ برامج كنا يلا قيب قلي وحقوسه قبل قبلنا هس وقدم بيسا يو أستاذ استودا مس وحاسكني صعب كاني راع أبوان عبد النور إيه قطرة وهي هي هست قطرة ينكسر قبل قبلنا أنت إنه برامج كن كيس كه أنت إنه برامج كن كيس كله حياة تضاد كده بيكون كل من دونا ومحمد شينو إذا كنت أفيد سياسي نبتقليه قبل ما سجل